aniga yahana bens ma square dacad ka hadla wax ila hada aamini la waxaan inta qana boohana bensu ii qana hana bensu ii qana bro ninga hisis iska dhigaysanay wuu ii qana bro kumintii igu soo bixiye twin oo isoo qorbo twin midu sa hana bensu ii qana ani fiiri dadka waxay soo quraan fiiri saxbi yalo fiiri ya ibra qof guuri dhaani hana bens waxa uu qofki dhaan aan ibra waha fiiri hadane hana bens ah ka soco waa kana hana bens kumad wow qoraal guuri qof isoo qor aan ku farxan ninkan way bo hana bens bo waata geera ninkan de ninkan waata geera brother twin oo isoo qoray bro twin oo isoo qor bro hana bens aku minti kisoo bixiye what the fuck aniga iyo hana bens ma isku eg dacad ka hadla dhaga iska siiba wejigayga si fiican u fiiri ani ninkaas ma isku eg isku egnaa haa wallahi waa dheer noo isii bro cabdicasiis sabirkiis ninkaas soo qaado isku dhiji saaxaawo ninkaas ma isku egnaa معقول ما انا بنس اسبوع كنا برو اسبوع كان شاب واحد يقدر نكون انت يوسف بعي فراك اسكت دغيسن اي انا جرو اجاو انا جرو اجاو قف دي دي لا داي انه جرو و اجاو برو انت سافر حد يا برو وات اغير انا بنس وات اغير او اكت هي دينا دنا انا كو هستو ساو كلاي بري انا بري بري